بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أخيار الشرف له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كني تصالح النولشة الصومالي كيبل أنكلا سعودي ما أنت وحكاها هالدونا محل لجا ولا دولة نمو محيط هاي رنهان innaga marka loo fiiriyo dawlad kolka laga hadlaayo ama xugun ama boqortooyo ha ahaato ama ha ahaato republic iyo jamhuuriya wax loo yaqaano dawladnimo markay aan maqallo haddaan nahay dadka Soomaalida ama maxaa inagu soo dhacaya dhowr shay. kow innaga oo muslima oo xadaaro 1200 oo sano cumrigeedu yahay oo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam soo hogaamiyay oo saxaabadiisu u dhiibay ka bacdina soo socotay xukunku nooc kasta ha ahaado laakiin xadaarad dhan oo samaysatay oo boqolaal kun oo maanta maartay dadihii ay wax ka qoreen oo 1 milyaar iyo bar u yaraan oo muslim maanta ay u nisba sheegtaan in badan adduunka wax ka baratay xadaaradaasi qayb ay nolosheena ay ka tahay qaybta xadaarada nolosheena ay ka tahay waa qayb muhiim ah maxaa jira diinteennii iyo taariikhdeenii iyo ilbaxnimada ayaa isku qoofalan meeshaas. dhinaca kale waxaa iyaduna inagaga xiriirsan xadaarada reer galbeedka oo heshiiskii Yurub ay ku gashay 1648 oo loo bixiyay heshiiskii Westphalia loo bixiyay heshiiska isaga oo Yurub 30 sano markay islaynaysay oo la leeyahay Jarmalka oo kale boqolkii meesha hadda Jarmalka loo yaqaan boqolkii 30 baa dhamaatay ragana boqolkii 50 aa dhamaatay la leeyahay oo isku leynayeen iyagu xadaaradooda iyo diimahooda iskhilaafay oo isku leynayeen taasina waa midda adduunka maanta hogaanka ugu weyn ah. idan labada dhinacba waxay naga xidhan taariikhdeena hore oo meela iyo xadaarada reer galbeedka hadda loo yaqaano oo heshiiskaas markay ismari waayeen oo isbaabi'iyeen ayaa waxaa loo bixiyay nation state dawlad qowmiya ah nin walba meeshuu joogay baa waxaa la yidhi adigu halkaasaa dawlad ka tahay dhulkaadaa iska leh sidaas iyaduna ku dhalatay. taban xadaarooyin ka sii waaweynaa tan ayaa jiray oo sida hadda Ruumaanka oo kale sida China oo kale sida Hindida oo kale xadaarooyin waaweyn iyagu adduunka soo xukumayay baa jira laakiin midda maanta ugu xoog badan waa xadaarada reer galbeedka. saa daraadeed markaad fiiriso innaga labada daraf maadaama aan si uga tirsanahay taas islaamkana waan aqrinaa oo taban waa xadaaro lagu soo dhaqmay oo adduunyada maaragtay qayb muhiim ah ay ka tahay tanna hadda adduunka xukuntaa marka inaan labadaba wax uun ka fahmno ayaa muhiim inoo ah. marka la fiiriyo run ahaan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu ma dooranin laakiin Abubakar wuxuu ahaa ruuxa ugu fadli badan oo saxaabada ayuu ahaa kolkii xukunka loo dhiyay marka dawladnimada sidoo u arkayay in nabigu calayhi salaatu wasalaam quraanka iyo xadiista xukunka waa u imaan doonaa nabigu sidoo laakiin waxaan ka hadlaynaa ruux nabiga dadkii ka dambeeyay dawladnimada qabtay say u arkayeen ayaan ka hadlaynaa. wuxuu u arkayay radiyallahu anhu dawladnimadu inay tahay wax ummadda ka dhaxeeya ummadana u adeegaysa cadaalad u sameynaysa ruux dhaalimana uusan ku dhaxnoolaan karin oo ruuxa xaqiisa ilaa laga siiyo wuxuu leeyahay anigu waxa weeye noloshaydu sax ma aha mana dagayo waa ruuxa xaqiisa waa inuu helo dhaalimkuna uu noqdo midka ugu tabar daran ruuxa madluumka ana xaqiisa markoo uu kor soo aado saasa marka wuxuu leeyahay aniga waa ay doorateen ninka idinku fiicanna ma ihi buuri abadan macano la hubay saxaabatu rasuulillaah ninka ugu fiican inuu ahaa laakiin Abubakar khudbadiisii saasay ahayd haddaad aragtaan buuri anigoo waajibkii la ii doortay gudanayay ee islaamku ifaray ii kaalmeeya buuri macna dalika Abubakar wuxuu fahamsanaa waxa uu shaqeynayo inaysan ahayn dan gaar ah isagu leeyahay ee ummadan oo dhan u adeegaya sidaas ayuu fahamsanaa. haddii wuxuu le dariiq aan ka dhumo oo xaqiinii aan gudan waayo oo waajibkii aan gudan waayana wuxuu yidhi itoosiya buu dhahay dariiq haddaan ka leexdo saa igu soo toosiya oo ha idaynina buu dhahay weliba wuxuu intaas sii raaciyey ishiinu ha ila jirta ayuu yidhi
ishiinu ha ila jirto waxaa weeye waa barnaamijkan hadda dowladaha kolkii ruux xugun loo dhiibo inay jiraan dad ruuxaas xisaabi kara oo hadduu xumaado maxkamad geyn kara oo hadduu xoolo qaato soo celin kara saa daraaddeed abubakar wuxuu yidhi sidaas ayuu yidhi marka loo yimaado dadka ugu caansan ee dowladda ka sheekeeyay ibnu khalduun oo kale dhowr boqol oo sano 700 600 sano ka hor waa nin jiray oo galbeedka maaragtay africa waqooyiga africa marocco oo kale ninkaa isaga oo run ahaan aad ugu dhex noolaa caalamka islaamka wuxuu isaguna si xoog leh dowladda uga qoray oo kitaabkiisa muqadimada iyo kitaabkiisa taariikhda ee weyn intaba wuxuu si aad iyo aad uga qoray isagii oo moogtay aan haba yaraatee aan u kala daynin dowladdani maxay tahay laakiin wuxuu xoog saaray dowladnimo maxay tahay isaga waxa uu soo ururiyay dowladda wuxuu ku soo ururiyay dowladnimo waxay sal ku leedahay inay dalka camirto dadka noloshiisana ay kor u qaado marka wuxuu isku xiray dowladnimada iyo dib u dhiska iyo horumarka ayuu isku xiray iyo dadkii oo loo adeego saa daraaddeed wuxuu yidhi dowlad aan cumraan iyo dhismo qabanina dowlad ma noqonayso dhul la camiri karana ma jira dowlad aan buuri marka dowladdu waa maxay buu dhahay waa wax nool oo ilaahay abuuray oo sida bini aadamka oo kale ah oo loo baahan yahay oon marna laga maarmin buu dhahay haddii aan marka u nimaadno reer galbeedka waqtigan hadda xadaarada adduunka hogaamisa dowladda khubarada aad u badan baa ka hadashay run ahaan way badan yihiin oo ma rabna hadda inaan hoos usii galno laakiin marka la soo ururiyo waxaa weeye dowlad marka loo yimaado waxay u arkaan afraad isu timid oo dhul degan ka dhaxeeya oo dhulka aan ka guuraynin oo nidaam ku heshiiyey oo dad dooranaya wax xukuma inta kana la xukumi doono dowladdaasina ay tahay midda kaliya qawaaniinta fulin karta hadday xataa noqoto in wax la dilo iyo hadday noqoto in dad xoolo laga qaado iyo hadday noqoto in la gurmado iyo difaaca dalka hadday noqoto baawarka kaliya oo jira marka oo dadku ay xaqoodii in kamida uga tanaasuleen waa sidaas yani haddii la soo ururiyo inta aan la isku khilaafsanayn dowladdu inay dadka u adeegto yaa asala la iskuma khilaafsana wax badan oo la isku khilaafsan yahay wuu jiraayo marka la qeexayo qeexitaankaasi meelo fog buu aadayaa laakiin meesha heshiiska lagu yahay dadku xoolahooda in kamida inay dowladdaa siiyaan xoogooda in kamida inay siiyaan dowladdaa dad kamida la doorto dadkaa la doortay marka muhiimadoodu maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa inay wixii lagu heshiiyey iyadoo laga duulaayo la ilaaliyo xuquuqda dadku ay leeyihiin aad loo ilaaliyo oo meeshii dowladdu ay ku soo bilaabatay dagaal oo hadda reer galbeedku iyagoo islaayabee dagaal bay ku yimaadeen meesha inay haddana raxmad noqoto oo kii miskiinka ahaa iyo kii jiranaa iyo dhammaan loo adeego waad aragta hadda markii reer galbeedka dhexdooda ay tahay sida ay u dadaalayaan oy dagaalka ugu jiraan waad aragtay haddaan u nimaadno marka innaga calayhi salaatu wasalaam nabiga ayaa ina hogaaminayay innaga marka in dadka loo adeego layskuma khilaafin marka abubakar siduu arkayey iyo cumar iyo dadkii nabiga ka dambeeyey iyo hadda khubarada reer galbeedka ee waaweyn oo kale oo kuwa faransiiska iyo switzerland iyo jarmalka iyo kulli marka isu geyso waxa weeye waa heshiis bay ku yihiin haddii aan u nimaadno nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yimid madiina munawara wuxuu qoray wax loo yaqaano saxiifatu lmadiina ama disoorkii madiina loo bixiyey oo ka samaysan 50 iyo dhowr qodob ka samaysan oo khubarada caalamku muslimka iyo kuwa kaleba ay aad iyo aad uga sheekeeyeen ayay ka koobnayd run ahaan waxaa yaab leh meesha iyada ah ummadii buu qeexay waxaan haddana reer galbeedku waxay ka 300 sano ay waxay dhaheen dawlad waxa la yiraahdaa dad dhul degan macna dalika dad majority oo meel wada degan waayo nabi marka wuxuu yiri almu'minuuna ummatun waahidatun min duuni an-nas buu dhahay idan hal mar buu wuxuu qeexay dadkii dhulka deganaa ee majority ahaa iyo mabaadidoodii ayuu isku xiray marka shacabkii iyo dhulkii shacabkii wakaas madiina munawwara oo yatrib loo yaqaanina maxay noqotay waa dhulkii dawladdu lahayd waayo waa dhulkii dawladdu lahayd
حرية العبادة إن يدك الدين تيربان قاتانا وحوري يهودا يا مؤمنين توحى كل حياة كتاب كان كل حياة ساد دراد مجال هذه الصور ودفاع يعني قالوا ولي من الدين تي وهي سنة يساوي مركز الدين تي أو حرة مجال دي مدينة منورة يا دولة دا ملحوها مركز دولة دا وحى ملحوها النبي محمد عليه الصلاة والسلام أو صحيفة دا وحى لغو قري مجال دا روح كبح كرا يروح سوق لي كرا مجرو هدونا النبي إذا سينين دجال لقالي كرا مجرو نبض لقاده كرا مجرتو هدان إذا لسينين عادوا مدينة أي لا هسه قريشتي قال هذا مركز هيدا وكلا يدد بدل وكلا يدد كان مجال دجال أو يهود يدد وثنيين وهديرهم اثنين يمس اسمه جرين أي اسكو الدولة نقضي مركز صحيفة داس أما الدستور كان مدينة لو سمية وحط الصناعية سيدا أي دولة نودو القرآن كي حديث باللوغي بس نبير نبي محمد عليه الصلاة والسلام وأسمية هل كاس وحا كدريمي سامرك ماش هذا الرجال بيت وصدح بقول أو سنة يو أي كوهشيين دولة نمو أو دولة أو مبدأ له أو ماجورتي له أو حرية الأديان يو ساسو كلا له إنه وحاول يكوني أفر بقول أو سنة كهر بي أحيد سادراد حضارة الرجال بيت كقيب كده هذا الأقريو أو كرسو جرتنا حقوق وإلى لسايا هل إلى ليا كقرن كانوا نسيدا سيحيد حرية الأديان كالدين إن حرلو يهانا ويكو قرنتاي إنه فقساد دراد الدولة دمرك للصوء وريا محال لغا ربا أديك بلشو أو توصل أيا لغا ربا دولة دي أديك بلشو لغا وايو إيا حدود داس لوه الشيء إنا إلى لسو ويعادي وكعلسو إيا دادك فقرية إيا نوع الحمادة إنا كسار في الدولة دي إنتا لغا وايا مركة دولة هون أمأها وحا مركة الربا إنا آدو فهمنو دولة دا كرسي ماهي وداد أو أديكتو lacag la daldalanayo oo nin mas'uul ah u qaadanayo ma ahe waa lacag inta la tabco dadka faqriga iyo dhibaatada laga bixinayo inaan markaa saa u fahamno dawladdu xoolad diyaara ma haysato dawladeenu waa tabar daran tahay waa run maalinta xorriyada la qaatay iyo dhowr iyo 60 sano faqri baan nahay la maxaa jira si sax looma shaqaynin haddii si sax loo shaqayn lahaa oo adeega si sax loo maamuli lahaa oo maalka si sax loo maamuli lahaa oo caqliga la isku darsan lahaa dawladda sida laga rabo waa sidaas waaye laakiin ruuxii kursi maadaba inta kale lama tashado saasu markaa aynaan hor ugu soconin in dib u soconnaa sidii marka aan hor ugu socon lahayn waan ka sii sheegayn doonaa aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh